السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى صاحب القليعة مال والبعد من ذلك كنت جوتنا ولكن صاحب كنت شعبيت بق سدارك سام ما أنت واحد جوا جيمك وحأوصل بحقينا ترين كريو أنا ينور الصور عني ترين يعني سميني سدارك سام ترين كينو هو هاي شولدرسكا أما جربها حقيقة جربها في دبي بدنك سميني كنا وكدريت كل يوم حد ينجيم كسوة عني أنا جينا ترين كرينا عشر كامات سمينا يا عروض السوق هذه لكن ما أنت حربا إن كارلو إن أكسس ده سميني ما أنت أدي مهم هو هشال درس من بقيت الموضوع. access caadiga ah oo bilaabo wuxuu yahay overhead press ama military press waxa loo yaqaan ba kaas ayaa ka bilaabo access aad iyo aad muhiim marka doonaysid inuu garabka ku weynaado marka ku dal access ka ku dhilaa mar walba ka boodin waliba si uu muhiim kugu noqdo waxa ka dhigata number 1 access ka dhigo أساس كلام هذا لوبه هي أنا سميسي وحواي دمبل بريس دمبل بريس هذه هذا مهم ويا هاي مرقة دمبل بريس مين يسد هاي اللي سجنا شولدر كوف في عيني هاي وأنا أساسي هذا هو مهم سمك كتير هذا حاجة جربها سجنا وحان كولا طلع هنا تريني جريسيد وأنا أساس كلام هذا هذه مهم واحد يعني كاد وانتوك بالله بكرتا ميلتري كذا لو ديكرتا لكن صوبتا ميلتري أخر مرنا وحوي هاي وكعلسي هاي أما قريس عن قاعدة أنت بدن ونك إنرجي قاعد بدن يها أساس هذا كذا سو كذا سجنا أخر مريا فركا دمبل بريس وأخر مرة كرتا هذا دوني سيد لكن كاد وانتوك أخر مرة اكسس كسد حد وحوي هاي فلاي فلاي دمبل دمبل فلاي سي ادي او مهم يا وان اكسرسايز ذا فيري امبورتنت تي ان اس ام اس ماركت هذا حق قربها isaga laba nooc loo sameeyaa nooc lagu magacaabo seated iyo nooc lagu magacaabo standing aad maxaa ku ingiriisina nooc asigoo taagan ah iyo nooc adigoo fadhiya sameeyaysid ayaa laga sameeyaa marka labadaba hore muqaal ugu sameeyay muqaalka dhamaadkiisa ku dhigid wanaag access key oo shoulder ka ahay aan kan ku sii darso marka access ka nambarka saddexaad ayuu u yahay maxaa la jiray dumbbell fly camera boodo isagoo istaage iyo isagoo fadhiya intaba waxa kale oo ku soo haray dumbbell reverse fly waxa lagu magacaabo dumbbell reverse fly waxa lagu magacaabo kaas oo sameeyneysa intaad kursi saaso fiisid warkaysa sidaan u sameynayo marka laba biro fudud bir culus mu ku sameeyneysa waayo murqay yar oo daciif ah meesha ku jira waxa laga yaabaa dhaawac ka soo gaaro marka waxa sameeysa kursigaaga fiiso soo qaada birtaada sameey marka aad iyo aad isagana muhiim ugu yahay xagga shoulder ka markay timaado access ka taxadir ku gucelinaya culays ha qaadin waayo murqaas wuu daciif waxana laga yaabaa inuu dhaawac ka soo gaaro haddii dhaawac ka soo gaarana wax badan kulli jiib waxa macnaheysa sidii uu dhacdo kale to marka iska ilaali okay exercise kalo isagana aad iyo aad u muhiim waxa way waan sameeyo upright row wax lagu qabo film sheetana lagu sameeyo ag taaganahay isagana wax loo sameeyo arkaysan sidana ay isagana loo sameeyaa machine tray hoos kiisanaysa marka hoos kiisana waa soo qaadaysa saas ay u qaadaysa aad iyo aad u muhiim yahay upright row isagana la sameeyid shoulder ka si uu ku noqdo mid dhameystiran ka boodin exercise sida ku sheegay hoodan marka maalinta shoulder ka waa inaad sidee tahay u garaadid waa inaad garaadid waayo shoulder kaagu haduu xoogan yahay xabadkaaga aad iyo aad u xoog leeyahay sidoo kale to isla shoulder ka markaa dambal qaadaysid aad iyo aad wax ugu yeelana yaani shoulder ka waxyaabo badan ku xiran marka shoulder ka weena dhistid access kan position ka istaagisid aad u muhiim u yahay inaad mar walba iska saxdid waayo inaad masaafeer ka soo duruqdo loo baahan yahay marka ka soo duruqdid
soo qaadid ayaa muhiim ah. Marka maanta shanta saksasiyaad ee la qaybsaday waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalkayga taa kulan mudan waxaad ilaahay sidaas iyo nabadgelyo muuqaalka muuqaalkayga muxuu noqon doonaa barnaamijkan barnaamijku xigma xal raa tiisha ku rabaxay meeno Thank you very much, guys. See you.